wa korneyl faysal falaalo waxauu ka mid yahay hogaamiyaasha mayalka adag ee ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano s s c waxa uu si toosa ugu howlan yahay islamarkaana muuqaalbaahiyaasha iyo weriyaasha ka howlgala magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool iyo kuwa maalmihii dambe tegay si toosa usoo tusayaa meydadka iyo dhaawacyada lasoo badbaadinayo ee ciidamada somalilan ay ka carareen waxaa sidoo kale korneylku si cad warbaahinta utusay gaadiidkii maanta laga qabsaday dhankaasiya ciidamada maamulka somalilan isagoo sheegay in ay si toosa u bareen dagaalka iyo sida loo cartabo marka raggu faraha isa saara korneylka waxa uu si toosa usoo marsiiyey buorihii kala duwanaa ee maanta lagu diriray oo ay ciidanka deegaanku gacanta ku hayaan iyadoo halkaas laga soo qaaday dhaawacyo ka mida kuwa ciidanka maamulka somalilan waxaa sidoo kale halkaas laga soo qaaday islamarkaana dhabar jabka iyo dhibaatada xoogle ee gaartay ciidamada somalilan muujinaysaa in gacanta lagu soo dhigay laguna aasayo duleedka magaalada las canood taliyihii guutada gamadiid ninka lagu magacaabo miinabar oo aroornimadii hore ama barqinimadii hore ee maanta lagu dilay dagaalka socde ciidamada somalilan waxay ku guuldaraysteen islamarkaana u suurageli weyday in ay qaataan meydkooda taas oo muujisay in ninkii ugu darajada sarreeyey kuwii maanta laga dilay oo ahaa taliyaha guutada sida gaarka ah muuse biixi beeshiisa ugu badan ee wiilkiisu uu ka tirsan yahay islamarkaana qaybta u haysto sidoo kalena ah kuwa inta badan uu u isticmaalo dadka ayishayaan oo u badan bannaanbaxayaasha iyo mucaaradka ayaa dhegta dhiigga loo daray waxaana <muchinan> u suurageli weyday wiilka muuse biixi u dhalay in uu meydkiisa qaato iyadoo ugu dambeyn <muchin> gaarigii laga gubay taasoo muujisay jabka xoogga leh ee soo gaaray mid ka mid a saraakiisha sarsare ee ciidamada maamulka somaalilan ayaa soo dhigay qoraal muujinaya jabka xoogga leh ee gaaray ciidamada maamulkaasi ninkan waxa uu ka mid ahaa kuwa sida weyn ugu hanjaba dadka deegaanka islamarkaana sheegta inuu ka howlgalo magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxa uu inta badan diri jiray fariimo ad adag oo uu ku dhibaataynayo kuna caayiyo garaadada dhaqanka beesha dhulbahante iyo dadka degan gobolada s s c waxauu sidoo kale ku hanjabi jiray in gacan bir ah uu ku qobanayo cid walba oo ka mid a garaadada dhaqanka beelahaasi dhallinyaradooda dagaalyahanadooda iyo sidoo kale hogaanka sare ee jabhada ssc taasoo u muuqatay in aysan gebi ahaanba suurogelin meeshana ka baxday iskuday walba oo uu doonayay in aagagaas ay ka suuro gasho hadda dhowr maalmood oo uu sheegaya in laas canood ay gacanta ku hayaan waxa uu soo dhigay in xaaladdu ay ku adag tahay oo ay weliba dhibaato weyn wajahayaan marka la fiiriyo xaaladda guud ee ka jirta agagaasi waxa uu dalbaday in loo baahan yahay ciidamada ku sugan agagaasi ee somalilan in la xoojiyo tobabarkooda wax laga beddelo isla markaana xataa loo eego waxyaabaha aasaasiyaadka ah ee ay u baahan yihiin sidoo kale ninkan ayaa daqiiqado kadib ama wax aan dhammayn hal saac kadib marka uu qoraalkaas soo qoray waxa uu sidoo kale soo qoray hadal ama war hadal hayn badan dhaliyey oo uu ku sheegayo inuu dareemayo xanuun xun isagoo kusoo qoray inuu eebba in ka baryayo inuu xanuunka ka dulqaado waxaa dadku ay isweydiinayeen inuu dhaawac yahay askarigan somalila iyo in kale waaase la isku gartay islamarkaana lsua lana isku waafaqay inuusan jirin wax dhaawaca oo askarigan soo gaaa taa bedelkeed waxaa loo arkay in ay tahay arin uuku muujinay inuu xanuunsan yahay isla markaana uu kaga dalbanayo nuuxtani oo a taliyaha cidanka somalilan inuu kaga bedelo aaga raggu ay ku cartamayaan ee fod la staray islamarkaanaqiiqa baruda iyo sidoo kale inta badan <imitation> qayla dhaanteeda laga maqlayo askariga somalilan <imitation> maalmo uu dibadbaxayaasha xabada ku ridayay uu u hanjabayay mucaaradka somalilan caayaye beesha garxajis dhaleecaynayay waxna ka sheegaya odayaasha dhaqanka iyo garaadada beesha dhulbahante u dhaaranayay beelaha mucaaradka ku a muuse biixi isla markaana u hanjabayey beesha dhulbahante oo uu sheeganayay inuu gacan ku hayo magaalada laasacaanood isaguna maamulayo hadda waxay ka maraysaa nuux taaniyow iyo oggolow inaan ka baxo halkan dhibaatadu ay ka taagan tahay mid ka mid a askartooda ayaana sheegtay in ay cagahooda cadaab ku doonteen kadib markii ay faraha la galeen beesha dhulbahanta oo u muuqata waxa keliya ay taqaanaba in ay yihiin rasaasta iyo sidoo kale xabadaha daran dooriga a sida loo rido marka la fiiriyo in ay issoo dhiibeen xubno beesha habar jeclaa waxay u muuqataa beesha habar awal ciidamadeedu in ili hadasoo dhiibiyiin sababo kaladuwanayaana lagu sheegay qaybtood ataay in saraakiishoodu ay diidan yihiin ciidamada habar awal ay isdhiibaan maadaama taasi ayceyb ku noqon doonto muuse biii cabdi madaxweynhasomalilan waa sidoo kale si toosa loo soo warinayaa in la saaray culeyskii ugu badnaa ciidamada kusunjidaha hore ee dagaalka somalilan islamarkaana laga waardiyeynayo in ay si toosa isku dhiibaan taas oo keentay in culays walba oo saaran ay iskaga dulqaataan xaalkuna marka wax walba lagu adkeeyey si walbana loogu diiday inay ka baxaan dagaalka waxay maraysaa in ay baraha bulshada ku soo bandhigaan inay xanuunsan yihiin taasoo keeni doonta in odayaashooda iyo waalidiintoodu ay ka dalbadaan taliyaha ciidanka somalilan ninka lagu magacaabo nuux taani oo loo yaqaano nuux baasta macaane inuu si toosa u fasaxo islamarkaana ku bedelo ciidamo kale lama oga ciidamada halka laga keeni doono waxaase la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay dhankaas iyo gobolka awdal ciidamada ugu badan laga soo daabulayay taas oo ah mid lagu beegsanayo dadka gobolka awdal lana doonayo inaysan ka marnaan dhibaatada udhaxaysa beelaha dhulbahanta iyo isaaq ee ka dhacaysa gobolka sool taas oo saraakiisha beesha isaaq ay doonayaan inay kaga dhigaan guud ahaanba beelaha dega gobolada waqooyi ee soomaaliya in ay dagaalka qeyb ka yihiin kana soo horjeedaan rabitaanka beesha dhulbahante taasna waxaa ka digay qaar ka mid a culimmada iyo dhaqanka beesha degta gobolka awdal ee gadobiyrsay iyagoo sheegay in aysan ka samaroon ahaan aqbali doonin iskuday walba oo la doonayo in dhallinyaradooda xabadda lagu geliyo odayaashii dhaqanka ee ka socday muuse biixi cabdi madaxweynaha somalilan ayaa waxay u muuqdaan in ay qaadeen go-aan rasmiya isla markaana ay hadda si toosa usoo dhaafi waayeen oog sababta ay uga soo baxeen magaalada hargeysa marba haddii aysan isku dhigi karin xabadda calanka cad aysa haatin karin islamarkaana aysan ku baaqi karin nabad waxay tahay in ay caddeeyaan mowqifkooda isla markaana ay tusiyaan muuse biixi sida ay u garab taagan yihiin xubnahan waxaa soo diray muuse biixi cabdi wuxuuna ugu talagalay in uu ku qabsado magaalada laascaanood ciidamada awoodooda maadaama lix-iyo labaatanka bishan wafdi ka socda maraykanku ay ku wajahan yihiin laascaanood wafdigan ayaana waxay si toosa u amri doonaan muuse biixiin ciidamadiisa uu la baxo wuxuuna ugu talagalay inuu qabsado laascaanood isla markaana marka ay wefdigan ameerikankaa yimaadaan u sheego inay tegi karaan magaalada xaalkuna uu degay haddii ay suurogeli weydo oo sida saa ka dhacdayba layska difaaca maalinta labaadna waxa ugu talagalay odayaashan inay si toosa u hadlaan أو أي دل عيد مدى الصومالي لأن إن لقصة صارو مجال دل أسعارود موسبيحنا إسقى وستو سقى عمر مرسيونا يسلمر كان كذى جنا يينو قاتي أمر كأضياشة أيو عيدا كيسلا بحدونا وأنا مدة وجوده ويحد تحل أضياشم بيش إسقنا ما تشرت وح وذا هذا لا وان ين بدى يكدون يان قبل كسول موسبيح أي إسقى كل صعدان مدى في عدا دريان كا بدي بعتدا يسدو كلا لينتا يحسوق الشعب كقبل كسول ورقبة تي في وحو دين سو باهين دونا إسلام ركان إذن لسو دونا حق والبؤل حريرتاح حالة دا قبل كا إيا قوشة داد كا اس اس سي